Soomaali waxa u baahan tahay in dumar gaadi la buuxiyo oo shar oo la dowladdu la sameeyo doorashadii madaxweynaha waqtigeedii taasa inoo balan walaalayaan balanteenu waa doorashada madaxtooyada inay noo qabsoonto 13 November seedigina waa kaas wuxuu hoggaaminayaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee injineer Faisal Cali Waraabe oo uu heliyay iyo murashaxa madaxweynaha xisbiga mucaaradka wadani mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro ayaa maanta si tiro loogu soo dhaweeyay magaalada Boorama waxaana duleedka magaalada Boorama ku soo dhaweeyay murashaxa madaxweyne ku xigeen xisbiga mucaaradka wadani iyo mas'uuliyiin ka tirsan xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaasha labada xisbi mucaarad ugu horeyna waxa hadalka furay gudoomiyaasha xisbiyada mucaaradka wadani iyo ciid iyo madax dhaqameed ku casumeen murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi iyo gudoomiyaha xisbiga ciid Faisal Cali Waraabe iyo wafdiga ballaaran ee ay hoggaaminayaan ee aynu ku soo dhaweynay Boorame casumadan inaga lahayn aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin anigoo ku hadlaya ka gudoomiye gobol ahaan ee xisbiga wadani ku hadlaya aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha sharaf sale ee degmada Boorame iyo gaar ahaan gobolka Awdalba isugu yimid xafladan ballaaran ee qiimaha leh ee ku soo dhaweynayno gudoomiyaha xisbiga Wucud Faisal Cali Xuseen iyo musharaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Ciro dhammaantood walaalayaal inaan soo dhaweyno waxa weeyaan dhammaantiinba ree Awdal Allah wax badan baa idin oran lahaa laakiin cadceed kulul baa taagatiin maanta maanta waxay nala joogaa gudoomiyihii xisbiga wadani iyo gudoomiyihii xisbiga Wucud aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhaweyno anigoo ku hadlaya magaca gobolka gaar ahaan wafdigana ay hoggaaminayeen gudoomiyaha xisbiga Wucud Faisal Cali Waraabe isla markaana murashax madaxweyne iyo murashaxa xisbiga wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi maanta socdaalkoodan iyaga ayaa faahfaahin ka bixi doona waxaan leenahay berito waa 18kii May waa maalintii aynu xorriyadda inaynu u dabaal degaynay waxaan rajaynayaa in si fiican uga soo qayb gashaan oo aynu u muujino murashaxa xisbiga mucaaradka wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga Wucud injineer Faisal Cali Waraabe oo hadalkiiskii kala dambeeyay ayaa reer Awdalow waa mahadsantihiin maanta umaan iman inaan siidhigii afuufo umaan iman inaan siidhigii afuufo laakiin waxaan u imi inaan farxadda iyo dabaaldega maalinta qaranka aan la qaybsado shacabiga weynaha gobolka Awdal dhammaan shacabiga Soomaaliland waan ku hambalyeynayaa xuska maalinta qarannimada maalmahan waxaa maqlayseen in xamaasadan jirtay wax kale kamay dhalan heshiiskii ummaddu lagu socday baa laga leexday waxa ay inu doorasho galo doorasho kale qabsanno xukunkuna uu noqdo in doorasho la isugu dhiibo saw sidaas maaha xalayto axsaabta mucaaradka iyo madaxweynuhu way isu yimaadeen waxaa la isla qaatay in 18kii mayna la weyneeyo oo axsaabta iyo xukuumadduba ay weyneeyaan waxaana labada xisbi garteen inay si wada jira u weyneeyaan si gaarana u xusaan waxaana Soomaaliland ku khasban tahay wixii danteeda ah danteeduna waa in doorashooyinka iyo diiwaangelinta xilligooda lagu qabto ballan baa meel noo taagan waa 13 November in doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Soomaaliland qabsoonto waxaanu rajaynayaa dhammaanteen dabaaldeg iyo guul iyo farxad iyo wadahadalkii oo inoo bilaabma iyo diiwaangelintii oo inoo bilaabanta iyo komishanka oo shaqadiisa faraha looga qaado aad iyo aad baa u mahadsantihiin iyo doorashadii maalinteedii inagu qabsata ballanteenu waa doorashada madaxtooyada
إلي نوغم سونتو صدح هي طبنك نوفمبر سيري نواكاس نين دان يروها لكن وحكه شقي معالي وين عقال وحين نقول إني تقول لي كرسو كرسو أيو ديدي شرعي وين نو إلى لي قاربا يلي أوران فران نايو رك سومال نادا وحس بديدي لا ما دي مو حري شرعي قاچا بسيم بير وحوي لي سال ما نكوكو ريجيني يسيرايو وحكو يلي لا ما أحرمه وتما كعك تجي يا بير سومال نادو ميدايسان داد يو دلبا ميدايسان يا وحن كاغدر دارم يا سومال نان عدو ابتري سمان رب ما هما باهنه عدو حترتا ايو باهنه لابد حلقلو كغتي ما انت لابد يبا خطر بي كجران خطر بي كجران لما عرق اولي غينو وين عين اين قفي الاهو دستور كي وانس كدقي يا انا مدين دو سمين يا شبع دين سمين يو taasi waxay keentay in dabku khatar galay oo ogeeyay kelmadahan soo weydaarsanayay Soomaalnu way iska nasiib badan tahay xaalayto ayaan shishal aan isku nimay walaalaya xaalaytan waxaanu gaarnay heer waxaanu gaarnay in maanta si fiican loo wada dabaal dago maalintayna qoweyno ka bacdi in la isku yimaado hadal kale meeshii aanana ma jiro taa way nagu caawisaa ma urro reereere uma in u baahanay mise madaxweyne cusub in u baahanay la tartamay in u baahanay doorasho madaxweyne bay in u baahanay qofkii doona ha ku soo baxo ilaahay baa subxaanahu wa ta'ala qofku qoray soo baxaya laakiin urro Soomaali wax u baahan tahay in dumarkaadi la buuxiya oo sharci oo dawladdi oo la sameeyo doorashadii madaxweynaha ba waqtigeedi taasay noo balana walaalaya tirsaa Umar Miicad Awliyo telefishinka CBA Borno.